kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo wareysiya oo aanu maanta kaga qaadayno oo runtii gurigiisa aan ku soo booqanay oo si fiican noogu soo dhaweeyey mudane Xasan Axmed Diiriye oo aabba Soomaaliyeed oo waddankan Sweden ku nool islamarkaana ilmihiisu uu dhigto iskoolka ama dugsiga sare annagoo ka wareysanaynaa isaga iyo ilmahaba sida ay u wada shaqeeyaan aabbaha iyo aabba Xasan iyo inankiisa oo lagu magacaabo Siciid Xasan Axmed. Siciid wuxuu dhigtaa dugsiga sare oo ku jira sanadkiisu koowaad, runtiina waddanka wax yar buu joogay dhowr sanadood, wuxuuna kasoo bilaabay dugsi dhexe, waana dhalinyarada aadka u dadaashay, sida fiican wax u baratay, runtii isagoo iminka higsanaya inuu gaaro mustaqbal wanaagsan. Barnaamijkaygan oo runtii aan ugu talagalay dhalinyarada hablayay nabada Soomaaliyeed ayaguna ka faa'iidaystaan si ay u noqdaan dad wax barta oo mustaqbalka noqda dad shaqo wanaagsanna hela, mustaqbal fiicanna hela, u noqdana dad mutacallimiin oo Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, Siciid oo kusoo dhawaa. Aad iyo aad. Siciid, ugu horeyn bal waxaad igu bilowdaa, inkastoo de Siciid aan magacaaga baan sheegay. Magacaagu saddexan igu bilow marka ugu horeysa. Magacaygu waa sheegti waa Siciid Xasan Axmed. Waayahay, Siciid oo waad ugu mka halkaad dhigataa, ma dugsiraad ku jirtaa gymnasiyad, mise waxaad dhigataa jaamacad baad dhigataa halkaad ku jirtaa? Anu runtii hadda waxaan dhigtaa dugsiga sare, kelaska koowaad, ayaan sanadkii 2012 bilaabay. Waddankan goormaa timid Sudan? Waxaan nimi bilowgii 2013-kii, waxaan umaleynaa waxay ahayd April ama May, labada bil midba ahayd. April, waaye, abuna ku agfadhiya, isaga nala saxsaxaya. Marka xagaad kasoo bilowday waxbarashada, ama dugsi hoosaad ka bilowday, ama dugsi dhexaad ka bilowday, waxbarashada xagaad kasoo bilowday marka hore? Markaan wadda ka nimi halkan markaa timid aashu waxbarashadii waxaan ka bilaabay waxa jirtay meel la oran jiray FPCO waa luqadda ayaa lagu talagalay. Marka luqaddan ka bilaabay waxaan ku jiray ilaa 4 bilood kadibna waxaan soo gudbay klaaska 7-aad halkaas iyo aan qaybtii 2-aad ee termiinkan barta ka galay. Waayahay, iminka waxaad dhigataa gymnasiyadka oo dugsigii sare sanadkii 1-aad baad ku jirtaa. Subject aad qaadatay aad ugu aad barato ama doosan ku takhasusto muxuu yahay Siciid? Subject kan qaatay waxa weeye luqadda Swedishka waxa lagu yiraahdaa technique, waa dhinaca technology-di ku saabsan tahay. Technique-ga oo technology-da inaad baratid oo ayaad qaadatay. Okay, waa rafac. Marka technique-ga aad qaadatay Siciid, ma wuxuu ahaa mid aad adigu markii horeba jeclayd inaad noqotid oo aad baratid, mise waxa jira cid kugula talisay sida waalidkoo kale? Waxa meesha lagu barto marka hore maadooyinka aan aadka u xiiseeyo, tusaale ahaan xisaabta oo kale, fiisikiska iyo kuwaas oo kale. Waxaan kaloon maqlay mustaqbal fiican baa laga helaa, shaqo fiican baad ku helaysaa haddii aad arrimahaas kale baratid marka mustaqbalka la gaaro. Soo arrintaas ay igu dhiirigelisay inaan bilaabo halkaas. Waad aragtay way jiraan dad bartay oo tekniika bartay oo dhalinyaro oo adigoo kale oo mustaqbal fiican ka gaaray, waad aragtay? Waa lagu sheegay oo waa la sheegay, dadba ku sheegay. Waa la sheegay. Waxa kale oo igula sii taliyay macallin xisaabtan oo dhigi jiray markaan galaaska 9-aad ku jiray ayaa isaguna ii sheegay inuu yahay programkan. Waxa la oran jiray yaaran. Yaaran baa kugula taliyay. Xisaabtuna beri jiray. Isagaa kuyiri tekniigu fiican waa tekniiga barata. Isagaa ba tegey. Markii horena ku fikiray waxaan ku yiri xisaabtii waxaan ka helaaye halkeeba ugu fiican. Wuxuu yiri meeshaas aan u tagayo tekniik baa la dhahaa halkaas intiga. Waa si fiican. Waayahay, waxa jira dhalinyaradu markii da'da ay soo kala soo gaadhaan dhalinyaro badan oo ku fikiray inay shaqeystaan oo in xagga shaqada u cararaa. Marka adiga maxay ahayn waxa ibii kugu dhaliyay inaad waxbarashadaada aad si wadato saad heer ugu gaadho? Haddaad dhameysid waxbarashada dugsiga sare ama jaamacadda, waxa kuu fududaanaysa inaad shaqo fiican heshid. Hadda bartana kale haddii aad markaad ka baxdid dugsiga dhexe aad shaqo markaba doonatid, waxa dhici karta inay shaqo la'aan kugu dhacdo ama in shaqo aanad ku qanacsan inaad heshid. Markaas waxa kaloo bartay inay caawisay adoo wax baran kara ma aragtay, marka fasax la galo waa la shaqeeyaa bartana kale. Markaas adoo wax barashadii wataad dhinacana shaqo yar ku haysan kartaa. Tekniiga markaa tahay wadda koordhan baa saas aanu maleynaa. Waayahay, ma jireen waxaad isleedahay wax caqabado oo ama dhibaatooyin ka hor yimid intaad waxbaranaysay oo aad adigu kasoo gudubtay markii dambe oo dadaalkaaga aad kaga soo gudubtay, ma jireen oo ku soo maray? Markaan ku cusbaa halkan technique technology-ga,
bilowgii waxa uu yaraad kaatay dhinaca xisaabta. Marka aad baan uga warwarsanaa, laakiin waxa ku fikiray haddaad dadaashid marka dambe waad ka gudbi kartaa. Mid kale igu adkaatayna waxa aad bilowgii saaxiibadaydii aan isku naqaanay iskuulkii hore ayaa klaasii kale wada bilaabay. Marka waa weyra dhibaatada marka aad keliya ku noqotay klaaska. Umrkoodii baa kugu yaraadkaaday iyo dadkii aad wax la baranaysay. Haa, dad cusub aan isgaranaynin baa. Haa, taas aqoobdu ku keeni kartaa in ardayga. Haa, way keeni kartaa. Waxa jira dad badan oo doorta program aan iyagu rabin nafahantooda. Waxay u doortaan saaxiibkooda bartaa tagay. Haa, soo kale. Marka aad hadhow arrinta haddana aad u jeclayn, caqibaad bay kugu noqon karaysaa iyo waxaanad jeclayn kuma dadaali kartid. Waa sax. Waa yahay. qaab noocee buu ardayga markuu sidan oo kale markuu dugsiga sare u galay gimnaasiyadka, qaab noocee buu wax u dhigan karaa? Adigu maxaad samaysaa? Ma matalan saacada badan baad wax akhridaa, ma shan saacadood, ma laba saacadood? Dadaalka ardaygu uu samayn karaa waa noocee. Khanadan arkay ardayda qaar badan sameeyeen waxa weeye maalinta ka horeysa imtixaanka ay shan saacadood, afar saacadood ay wax akhriyaan. Anigu waxaan isku dayaa inaan yaryareeyo, waxaan isku dayaa maalin kasta inaan wax akhristo ilaa 20 daqiiqo si hadhow igu fududaato. Marka maalinta ka horeysa waxaan sanaa maskaxdu haba nasato, iskuma dayo inaan wax akhriyo, baan iska nastaa maalinta imtixaan ka horeysa, ilaa sababtoo ah 3 week ama 2 week baan wax soo akhriyaa maalin kasta. Marka saasay kugu fududaanaysa. maxaa fiican ardaygu inuu maalin walba saacad wax akhristo oo wixii u jilcaan oo u fududaadaan? Mise sidaan imikaad sheegaysa, marka 2 week ka dhiman tahay imtixaankii, qofku inuu aad wax u akhriyo, aad u dadaalo, keebaa labada ardaydu ay samayn karaan u wanaagsan? Anigu labada ma samayn horta. Berigo hore waxaan isku dayi jiray maalinta ka horeysa inaan aad iyo aad u shaqeeyo. Waxaan ka arkay inaan email gaarsiinin. Marka waxaan ku fikiray wadadan kale iska qaado oo maalin kasta wax yar iska akhri. Marka dambe waa la qabsanaysaa, maba dareemisid baynaad wax akhrinaysid. Waxay kula noqonaysaa wax ka mid ah nolol maalmeedka. Waa sax. Qofka dhalinyarada ee doonaya inuu jaamacad galo, maxaa jaamacadaha oo kale dadku inay galaan oo kale? Markaad imikaad iskuulka joogtaa, inaad ka sheekaysanaysaa ana dhalinyaro tihiin, maxaa u fududeeya baad soranaysaan qofkan? Sidee buu jaamacadaha ku gaari karaa baad malanaysaa? Waxay ku xidhantahay qof kasta dadaalkiisa kolley, sababtoo ah dadkiina soo galootiga waxa ka yara waxa hortaagan caqibado. Dadkan cadaankoonka iyagu waxaystaan qof ay ku deedaan oo arrintan ay marayaan hore u soo marayn. Inaga soomaalidu badanaa malihiin kuwa soo kale. Markaas qof kasta dadaalkiisu baa meesha gaadhsiinaya wax kasta oo kaa hor yimaada haddaad aad si fiican u shaqeysad, aad dadaashid, marka dabood gaadhaysaa meesha rabtay. Moolkaaga ama goolkaad ahayd, waaye ma jiraan cid adiga kaa caawin jirtay dhinaca talabixinta ama kugu dhiirigelin jirtay inaad waxbarashadaada hore u sii wadato, sida waalidko kale ama asxaabto kale, dad gaar oo adiga la taliyaal ku ahaa ma jireen? Waalidiintaydu weligood bay igu dhiirigelin jireen anigoo yar ba iskuulkayga geeyay. Mida kalena asxaabteedu dhan badana waxay aaminsan yihiin in waxbarashadu meel fiican gaadhsiinayso mustaqbalka. Markaas waalidiinta iyo xaafadda iga caawiya iyo dadkii aan la socday iyaguna waxaan aaminsan ila aaminsan ayaa igu dhiirigelisayna sii wato waxbarashadayda. Ma jiraan dad role model oo aad ku dayato imika matalan adduunka oo kale meelo fiican ka gaadhay ama wadankan isu dhanba meelo fiican ka gaadhay oo astrawlaha qofkaas oo kale waa inaad siisoo kale noqotaayo? Ma jiraan dad noocaas ood ku dayato role model? Ma jiraan. Waan arkay dad ummadda wax u qabtay, dadkaas oo kalean jeclayna ku dayda. Tusaale ahaan Barack Obama kale waa madaxweyne wadigiisa wax u qabtay. Qof kastoo fiicanoon arko inuu wax qabtay, waxaan isku dayay inaan wax ka barto. Markaas dadkaasan ku dayda, qof kastoo wax fiican qabtoon ku dayda. Sheekh Mustafa waalidka markaan agno imika aabaha uu ku dhinac fadhiyaa, de aabo wanaagsan soo koriyay masha allah. Marka isagu muxuu kaa caawiya waalidka? Muxuu kugula taliyaa? Muxuu dhinaca waxbarashadaada sidee buu aad uga shaqeysan adigii aabo? Waalidkeeda waxay igula taliyaan waxay isku dayaan inaan helo meel ku fiican waxbarashadeeda. Tusaale ahaan guriga kale markaan wax ku akhrisanaya, waxay isku dayaan inay TV geeran naaqusaan oo kale si aan si fiican wax ugu baran karaa. Saas kaliya.
wax tala ma ku siiyaan oo inta wada fadhiisataan ma ku sheegaan ma kula aabo ama hooyo waxaa sameeyay saasaad horumar ku gaari kartaa talooyin noocaas oo gaar ma ku siiyaan oo maalmaha qaar markaan wadada saxda ka yara leexda markaan dad su-aal ahaan aan casharkaygiina akhriyaan iska daayoon yara kubadan soo ciyaaray wax iyagay kula taliya iska dhameyso casharkaaga yar kadibna kubadda watay kartaa taasoo kalena waa muhiim ba umaleyna nasteexdaas oo kale waa sax waayahay dadka dhalinyarada ee iminka ku jira dugsiyada sare maxaad kula talin lahayd sidee bay waxbarashada ugu guguleysan lahaayeen baad malanaysaa maadaama adigu ku dhex jirtid aad ogtahay oo asxaabtaadina yihiin anugu waxaan odhan lahaa yuun dadaal dadaalkaagunba meesha darabta ku gaadhsiinaya wax kale kuma gaadhsiinayaan sax waayahay waxaa jira qaar ka tegayba iskuulladii oo dee waa laga yaaba inaad aduguna aragtay qaar waxbarashadii intay nacaan iskuulladiis iga tegay oo oreri imanka suuqa iska jooga oo laga yaabo haddii heli lahaayeen cid la talisa iyo ay soo noqon lahaayeen marka kuwa noocaas oo kalaa iyaga maxaad kula talin lahayd maadaama adiguna arday tahay oo wixii aad nooga warhayso ad ku dhex jirto run ahaanti aan waxaan odhan lahaa yuun dee waxbarashadiin inaad sii wadataan bay idinka fiican inaad hadda iskuulka ka baxdaan saan markii hore sheegay oo kale maadaama aanay waxbarashadu sarreynin waxaa dhici kartaa in qof kaa waxbarasho sarreeya uu shaqadii aad rabti inuu kaa horqaato taas lama tartami kartid sababtoo ah isagu heer sar u gaaray markaas waxbarashadaado wata shaqadan dhinac yarood ka samaysan kartaa oo isku wadi kartaa haddii aad waqtiga helisidee marka waxaan odhan lahaa horta waxbarashaduba ugu muhiimsan inaad u samirtid wey marka hore waayo su-aasha ugu dambeysa intaan ku weydiiyo heer noocee baa doonaysa inaad ka gaadhid waxbarashadaada insha allah haddii ilaahay naftiinu daayo shahaadada doonaysa inaad qaadatid iyo jaamacadda doonaysa inaad gashid heerka ugu sarreeya doonaysa inaad ka gaadhid waa halkey baad malanaysaa sido anu meeshana dhigta hadda waxaa la akhriya xisaab badan iyo arrimahaas oo kale waa arrimaha lagu noqon karo injineer saas oo kale maa markaas waxaan rabaa markaan weynaado inaan noqdo injineer engineer maka electric engineer mise building engineer keebaa jecesha inaad noqotid oo maka guryaha dhisa engineerka maka mechanic engineer mise ka warshadaha electriga ka shaqeeya dhinaca electriga keebaad adigu jeceshay inaad noqotid anu waxaan qorshaysad inaan noqdo industrial engineer mawarshadaha ha waa laba qeybood la isku daray waxaa lagaa barayaa dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii injineernimada iyo xisaabtii wixii waa la isku darayaa marka dadka waxaasoo kale bartay waxay badanaa noqdaan dadka maaragtay maamulayaashaas oo kale c e o iyo kuwaas oo kale ay noqdaan guddoomiyaan waa yahay siciid xasan axmed adigu waad mahadsan tahay aabaan doonayaa isaga inaan su-aal weydiiyo oo mikrofoonka aynu ku rajin doonaa aaba xasan axmed diiriye xasanow inankaaga maasha allah waa kan siciid wuxuu ku jiraa iminka dugsiga sare alxamdulilah rabbil caalamiin ha waddan qurbaa baa la joogaayo noloshiisuna ay guud ahaanba iska wada adag tahay marka waxaad iga warantaa ugu horreyn horta adiga iyo siciid ama labadiina waalidba marka la eego sidaad u wada shaqeysaan qaab nuceyba sidii inanku waxu baran lahaad uga wada shaqeysaan bismillahi raxmaan alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sallallahu calayhi wasalam marka hore waan isalaamayaa barkadow marka labaadna ilaahay baan u mahadnaqaya ilaaha amray inaynu isugu dhamaadno gurigan haddaan ka jawaabo sidaanu aniyo inankayga iyo u wada shaqeyna waalinta uu ula shaqeeyo aad iyo aad si fiican baan horta aan u wada shaqeynaa waxaanu siinaa talooyin badan baanu siinaa talooyinkaanu siinaa waxaa kamid a marka ugu horeysa inuu waxbarashadiisa heerka ugu sarreeya uu ku dadaalo inuu ka gaadho halka isaguu jecel yahay inuu ka gaadho ayaan horta kula talinaa anagu heer jaamacadeed taa waan kula talinaa waxaan kaloon kula talinaa waxbarashadiisa inaanu googoyn waayo qofku hadduu waxbarashadiisa googooyo aakhir marka dambe dee nusqaan buu yeelanayaa markaa gaari maayo halkii markaadoonayo ma gaadhayo marka horta waxbarashadiisa inuu ku dadaalo horta waan kula talinaa uu wax akhristo wax kaloon kula talinaa inuu barto khibrad anfacda isaga mustaqbalkiisa alxamdulillah wuu naga qaataa talada naga qaataa inkastoon anagu tana doonayna isagu ka leexday waxaan anagu kula talinay inuu dhaktarnimo u noqdo isagoo yar oo shan jira baan ku bilaabay dhaktarnimada
هذا مكان نبوك اللي حدا آخر هو كابا وراء بانيك تن إما فعيس موقتي تن دون سوك عمان كورد بان دادو مركا مركاس مرا واحد ونقا قاط إنو وحبرتو إنو مستقبل ياشو أيانو كل تن ليس نو ونقا قاط لي بادن با جيرو هادي جير مركا لغا حالي والدين تايو أبادكا وحا ليلة هدا أبادكو وحا يبا أنا جعلين با ليلة هدا وحا قادو أما سيداني مكات شيك سوكلا نختار نقول لقول أسوأ نختار كي دوري إنه يربا مركا تسوحة كن تبى لين المهي لحظة وكجهر وح برشدي مركا إن سو عقبات ما نقول نسوي تلف تيجي دون نسبة المهي وحان يسوق إن حسيني طبعا واركها هذا مركا رارني يسوق إنه تنش عالي هاي وحوي وان مالين كم بدأ مال معه معلن كيسا ياره وإيه ياره يقولين إن كاجا محاط مع هذا إنه مستقبل كبرتوا عند أخترن بدوني دانو دوني كورن بورو عن كل وهالك دوني يسوا أيو برا يا بار بقى حصار تكعب يا رجل كل يصير إيو سكو ها ها أي على كجارو مركز وها قصة بنا قن صادية اللي ما هو حان دوني هذا قط كل يحدو وها قصة بنا قل كعلمه مورال شوية هذا لون يوم فكر كيس باللوم يا مركز مستقبل كيس وحنا قرا يا مال مكان سعره ده أنا كقنا عصنيد إنه كله way hasan waxa jira waalidku hadaan waxba soo dhigan oo de sidaanka Soomaalida boqolkii 90 ay u badan tahay de waxa laga weynaanay waxba soo dhigan oo laga yaabo ardayda waxay dhiganaysaa dabcan inaanu garanayn fahansanayn ha aanu garanayn ba marka waalidki hadaan waxba soo dhiganin sidee buu caawin karaa almihi oo muxuu ka caawin karaa maani qaab nuucay buu caawin karaa dabcan sida aad sheegayso horta way jirtaa boqolkii 90 ay dadka wadanka jooga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad aan waxba baranin laakiin hadana تالف تجيه ده أديكو أو حبرانين المهي وحو عاون كرا والدكو تلو أيو سين كرا المهي سي عشر كيبو أقرسانا يو عكود دالينو عشر كيبو سوق عطيل سي أقرستو ستاو كو أغانية وحكلو كو أغانية معلن كيسة إنو لحريرو أو لسعودو مركا وحكلو أغان كرا مركز تبع المي تحان بلقى خاطه وراقدي يكسو قاطه تحان لقى خاطي قف كستو ودن كتشوغا اما دي مقرن ساين وبدلينا المي هيس ما انتا تحان لقى خاطه وفهمي ورقدا وكسو قاطي وحيو كدعي وحيو كباسي مركا هل كاسو كعاون كرا دي وحانو كعاون كرا انو مارتون دي ومقرن ساو دي وحوشيغ او واني او مقرن سا دبقل او عشر كيس ومرتي وإلى هذا أخرسه وقر مرقى حالات إستاسو بدك عاون كرا واحد شراء واحد شراء واحد لأن هذا مثلا شرعي قا وده كانوا كل مركل يقو إن لدوني المها مركل عاون يو بقولك بكونت هنا معلمين تيو سكول كي عاويان نعم طبعا والد كنا بقولك بكونت وعاويون عاويو قصدا مركا سؤال بدن بالسكو دين كرا هرتا سؤالي والد كانوا حبوا برانين بقول يو كنتر نعم سيدي بوغا عاون كرا المهي معني وحنا قوان ساين ملهي والدك وحوليقو وعشر كيسي دول فرديو او مركا تاسو كلا ميا حاضر الله هيدان ما بقول كيبو كنتكا اين والدكا ام وحبا ديقان المها عاوي مسين مسين شكول كلو ودا مي وحانا عرن لها برطا بقول كيبو كنتن وخدان والدك حبا برانين بقول كيبو كنتر رطا قادم كري مايو واي سابتا عشر كيل بها لوصو ديقى كرن مايو حال الشيء اي الميرو مالين سفيري هيد وجيي والد كي جيي نختار كا تبعنا الدواء اللي يدي إن يترشون بوري مركا الدواء مركا الدواء دي بوري الدواء دن أي على يدي المهاس الدواء ده حقنا وحلو شو هاي وحلا الدواء داس لا وقت يدي مكرنسة عنو لها أيو وقت نيري وحلا هو وقت أيو عن صدح مثل صدح وقت صدح وقت على أي على المها حقنا الدواء ده لا بوا وقت على يدي بورعن وقتي بطورة مرتا عقب ذلك كم تهدي مركا وحال كانوا قال كانوا حاول لها إن والدك ما قادن كرا كنتن ما دابا أنا وحب برنسو بقول كيبا وحب قادن كرا صدم وهاي عشر كي والله صور اللي قد دوني ما قريه واتلو أنا وحكله مركا وحكله واتلو طيب راح نقرأ صاب بقول كيبا صدم بينه خنسا وسقول كي إنه تغيل مه كبر هايو عشر كي إنه خرستو إنه وقعيو إن subaxay markaa intaanu ka habsaamin xiyaabaas bay deeyo ay ku caawin kara madalba taana duu in loo sameeyo midalan aan arruuto kale macallimiin dheeraad oo kale iyo si uu caawiyaan casharada uga caawiyaan iyo iskoolada ma ka dalbataan oo ma saragtay ma ka dalbataan anigu tiraba waxaan la kulmay horta
tirab waxa la kulmay laba saddex goor baan la kulmay macallinkii halkan joogay markaas inta wax ga wareegin saddex goor baan ayaan la kulmay xayaa badan baan weydii sidee magaranaysaa bariga qolta cusbaab ahayd waxaan ku wari sidee looga caawiyaa ilmaha aan cashar ilaa wadanka ku cusub ama adeer luqadda ku cusub sidee looga caawiyaa wuxuu leeyahay min kastaaba wuxuu leeyahay buuri wuxuu dugsigu wuxuu leeyahay buuri dadka caawiya oo maartay gaarsiya kan kale ayuu leeyahay buuri marka war kala hadal haataas walaa caawiya buuri waan leenahay buuri dad isbeer baan leenahay oo ka caawiya buuri qofka cashar ku adkaado intu doono magaranaysaa ka caawin kara buuri u jilciya waayahay inagoo wareysigani gabagabo uu iska taagan yahay siciid baan doonaya inaan hal kelmad aan ugu noqdo su-aal yar siciidow ma jiraan cid idinka caawiso macalimiin oo dheeraad ahoo iskoolka oo kale oo laydii qabtay oo idinka caawisa inaad agastara yalba waxay ilaahdan magaraansaa oo kale ma la disiya ha way jirtaa waxaa jira meelo la dhaho lake self maaragtay haddii aad ka gaar weyd casharka maaragta la socon kari weydid ay wax ku dhaafaan aada xanuunsanaysay ama aada fahmi weydidba waxaa jira meel lake self la dhaho iskuulka kadib iyo ka horba waa tegi karta marka meesha halkaas lagaa caawinaya waxaa jira waxyaabaa qaarkood marmarka laga cawdo arday badan oo waxbarashadu ku adagtahay oo galaasyadana fadhiya marka ardaydaasoo kale maxay u baahnaan lahayn baad sileedee ma in lagsi yalba la siiyo casharada laga caawiyo sidan oo kale ma in la waaniyo waani farabadan iyo hadal farabadan dhiirigelin loo sameeyo mise inay role model kala helaan iyo dad ay ku daydaan oo magaran sayrada waana sidaas u kala gaadhaa maxaa ugu fiican baad umaranaysaa adiga reygaaga sacuudo waxaan u malaynayaa arrimaha soo sheegtay in laisku dhex daraa fiican tusaale ahaan iskuulka kadib in dadka laga caawiyo waxbarashada waxyaabaa ku adag iyo wixii dhaafay oo kale midda kale waxaan jeclaanaya in laga caawiyo qorsheynta si wax u akhrisanayaan sidii aan markii hore kasoo hadalnay maalinta ka horeysay badanaa ardaydu wax akhriyaan imtixaanka maalinta ka horeysa saasi dee si fiican maaha markaas in qorshe loo sameeyo oo la tuso sida ugu fiican ay wax u akhrisan karaan ayaan jeclaanaanu taasa caawin karta dadka role model inay helaan ardaydu oo matalan inaan hadda jaamacadda ka baxay oo kale oo injineer noqday oo kale dad noocaas oo kale oo role model oo dadkii ama ay kulmaan oo kale ama u yimaado oo kale hadday helaan oo maxaa u qabtaa muxaadarooyin iyo la hadla maxay intaas ka caawin kartaa taasiba aada iyo aada bay u caawin kartaa dadka waxay ku dhalinaysaa han inay meel fiican gaadhaan badanaa waxaa laga yaabaa dee dadkoo dhan ma heli karaan qof ay aada ugu daydaan waxaa fiican sidaas sheegtay in loo keeno dad wacya dad ku dhiirigeliya inay dadaalaan taasina aada bay u fiicnaan lahayd waayahay mudanaya xasan axmed iiriye iyo oo aab waalid soomaaliyeed oo ku nool wadanka suudan iyo weliba inankiisa uu dhalay siciid xasan axmed oo isaguna inan soomaaliyeed oo dhigtaa dugsiga sare oo iskoolada ka midka wadankani suudan oo maanta aanu soo booqanay barnaamijka waxbarashada aanu kaga hadlaynay iyo dhiirigelinta dhallinyarada labadiinuba aad iyo aad buu mahadsantiin waayahay daawadayaal intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ama wareysigii ku saabsanaa arrimaha waxbarashada iyo dhiirigelinta dhallinyarada oo aanu maanta ku eegaynay ama aan wareysi kaga qaadnay aabu xasan axmed diiriye iyo inanka uu dhalay waa siciid xasan axmed oo aanu ka wareysanaynay qaabka runtii sidaad bay arkayseenba ilmuhu uu wax u baran karo ama waalidku sida uu caawin karo ilmihiisa maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan dhinaca waxbarashada oo dhallinyarada laga yaabo qaar badan ay ku adkaato iyo waalidku sidii uu garab istaagi lahaa uu caawin lahaa barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigu aa barkhad cabdilaahi maxamed oo ku sugan studio home cable tv ama xarunta home cable tv wadanka sudan inta aynu dib u kulmaynana dhammaantiinba nabadgelyo.